madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa carabka ku adkeeyey sida ay dalkiisa uga go'an tahay in xuduudihiisa uu uga difaaco shisheeye kasta oo soo farageliya. Waxa uu degniin u jeediyey xoogag uusan magacaabin oo uu sheegay in aysan xushmeynayn madax bannaanida dhuleed ee Kenya. Hadalkan oo uu jeediyey mar uu booqanayay Kenyatta Boni oo ku taala deegaanka Lamu una dhow xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa uusan marnaba aqbali doonin cid kasta oo sheegata qayb ka mid a dhulkiisa. "Cidna kama aqbali doona inay sheegato lahaanshiyaha qayb ka mid a dhulkeenna. Sidaan u xushmaynayna xuduudaha dalalka kale ayaan sidoo kale ka filaynaa in xuduudaheenna dhuleed iyo badeed loo xushmeeyo," ayuu yidhi madaxweyne Kenyatta. Hadalkiisa ayaa loo fasiranayaa inuu yahay farriin uu u dirayo Soomaaliya oo muran dhanka badda ah kala dhexeeya Kenya. Dhanka kale, Kenyatta Boni oo ku taal xuduudda Soomaaliya ayaa ah mid ay gabaad ka dhigtaan dagaalyaana ka tirsan Al-Shabaab, halkaasoo ay ka soo qaadaan weerarada ay ka fulinayaan deegaanada Lamu, Garissa iyo Tana River.